shirkan jiraayada maanta ku qabteen magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal wariyasha kala duwan ee ka hawlgala magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal mas'uuliyiin ka tirsan xisbiyada mucaaradka ee gobolka Awdal ayaa waxay aanbaaray xal lagu la kacay agaasimaha guud ee telefishanka caalamiga ee Star Xamse Cali Bulbul iyo sawir qaaday ka tirsan telefishankaasi sidoo kale wariyal ka hawlgala magaalada Hargeysa oo ciidamada biliska ay xabsiga u tahaabeen wariyashaasi agaasimaha telefishanka Star ee xariga ay xukuumadda Soomaaliland u geysatay ayaa waxaa lagu xiray goob gudan ayaa waajibaadkooda shaqo hadaba warbaahinta kala duwan ee ka ogashay magaalada Boorama xarunta gobolka Awdal waxa dhagaysi aan baareenayna waxa daladoodi kamid aha bismillaahir rahmaanir rahiim anigu magacaygu yahay Cabdi Axiis Ibraahin Cabdullaahi ahna wakiilka TV Universal ee gobolka Awdal isla markaana gudoomiyaha warbaahinta madaxa banaan ee gobolada Galbeedka waxaan halkan ka cambaareynayaa xarigas loo geystay agaasimaha TV-ga Star TV ee Soomaaliland oo maanta isagoo gudanaya hawl maalmeedkiisa caadiga ee ciidamada booliska Soomaaliland ay u geysteen xarig iyo cabrin waxaan leeyahay laga waantoobo Soomaaliland ka waantoodo ama ciidamada amniga ka waantooban gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha xarig ee tacadiga lagu hayo warbaahinta madaxa banaan xukuumadda madaxweyne Siiraan waxay ahayd mas'uuliyiinta maanta kursiga ku fadhiyay kuwiid madaxweyne Riyaale ku ay jiray ama ku dhaleecay jiray saxaafadda madaxweynuhu uma waramo madaxweynuhu saxaafadda culbuliye madaxweynuhu culbuliye waxa soo baxday kii bulshada ka turjumayna in maanta la caburiyo xarig loo geysto Ilaahay raxmaan raxiim anigoo ah wakiil ka fadhiya gobolada galbeedka jamhuuriyadda Soomaaliland wargeyska geeska Afrika magacayga la yiraahdo wariye Xuseen Cabdiye Jaama halkan waxaan aad iyo aad uga dhaleecaynayaa xariga lagula kacay agaasimihii telefishanka Star TV ee magaalada Hargeysa lagu xiray maanta xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo waxay ku aanbaxaysaa xariga bismillaahir rahmaan rahiim anigoo ah magacaygu yahay Maxamed Cumar Jiray kana mid ah wariyeyaasha ka hawlgala gobolka Awdal waxaan halkan ka cambaareynayaa xariga iyo taxadiga lagula kacay agaasimihii telefishanka madaxa banaan ee caalamiga Star TV ee wariye Xamse Cali Bulbul waxaan leeyahay si degdeg ah xukuumadu ha ugu soo celiso xurriyadiisii waxaan ugu codsanaynaa in xukuumadu ay ka waantoodo xukunku yaani xariga ay golaha ku hayso xubinta saxafiyinta madaxa banaan ee ka hawlgala jamhuuriyadda Soomaaliland sidoo kale waxaan baaq dheer u direynaa wasiirka arrimaha gudaha waran cad oo isaguna mar walba isna dabar jab ku haya saxafiyinta madaxa banaan ka yeelmayna inaad maalinba saxafi soo xariisay madaxweynaha anagu waxaan ugu taagan yahay ama ay muxuu saxaafadda Soomaaliland ka turjumaysa in waaqic kasta iyo xaqiiq kasta oo taala guud ahaan ba Soomaaliland inuu saxafi kasta soo gudbiyo meesha uu joogo salaamu alaykum magacaygu waa Nuux Kadiye en hore loo ogaa in xukuumadda Soomaaliland ay talada haysay 5 sano ka hor in warbaahinta ay soo saartay oo ay soo ku guuleysatay in talada dalka ay ku guuleysato en waa markii ugu horeysay ma aha tii ugu dambeysayna ma aha mana aha xurriyadda qolka saxaafadda mid wariye iyo laba wariye oo lagu xidhay oo ku joogsanaya run ahaantii xukuumadani waqtigeedu si dhamaanayo mar walbana haday jeer waxay caadeysatay ama inta badan xukuumadu ay caadeysatay inay cadaadis ama xarig foolxun ay kula kacdo dhammaan wariyeyaasha ka hawlgala gobollada iyo degmooyinka ama caasimadaha kala duwan ee caasimadda Soomaaliland wariyeyaasha kala duwan ee ka hawlgala inay xarig ay haday jeer kula kacdo run ahaantii eedaha ama dhaliilaha ama waxay xukuumadu ay ka cabanayso ee ay haday jeer ay doonayaan in dhaliilaheedana la sheegay inay raali uga ahayn runtii warbaahintu mid xarig iyo laba xarig ku toogsanayso ma aha siyaas Cumar Daahir Cunwi wasaarkaal ka tirsan xisbiga u ciday gobolka Awdal wuxuuna cambaareynaya xariga lagu kacay agaasimaha guud ee telefishanka caalamiga Star Xamse Cali Bulbul iyo sidoo kale wariyasha kale la xiray wuxuuna xarigaasi ku tilmaamay la xiday saxafiga Xamse Cali Bulbul oo ka tirsan TV-ga caalamiga ah ee Star arrinkaasi aad iyo aad ayaan uga soo horjeednaa waxaan leenahay xukuumadda dastuurka qaranka Soomaaliland ha la ilaaliyo sumcadda aynu adduunyaha ku leenahay ha la ilaaliyo oo saxaafadda madax banaan ee maxalliga ah ha laga daayo baan leenahay caburinta oo ha loo hoggaansamo dastuurku waa dastuuri in xorriyadda qowlka iyo saxaafaddu ay madax banaan tahay wariye Xamse Cali Bulbul wax dambi ah uu sameeyay ma jirto haddaan laga tegin TV-ga Star oo wararkiisu ay dhexdhexaad yihiin ayuu ka yahay madax wuxuu qabtaa doodo arrimihii muhiimka shacabka kaga jiray oo uga iftiimiyay isagoo isku soo horfadhiisiya
حكومته يبرياش قرنك مربى حركة على الشعب هو مو ملك كرتشي الشعب وعبي مو مل بدم بيطبع. Si kastaba arintu haatan ma markii ugu horeysay ee xukuumadda madaxweyne Siraayo ay xariga ay u geysato isla markaasina ay abuurso warbaahinta kala duwan ee kaal gasho dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland la yahay haddana lama garan karo sababta ay xukuumadda Soomaaliland ay wariyashan yagaasimaa telefishanka caalamiga Star Hamza Cali Bulbul ay u xidhay balse xarigaas waxa uu yahay taadiyada kala duwan ee abuurta ay xukuumadda Soomaaliland ay ku hayso warbaahinta madaxa banaana wa Maxamed Xasan Ismaashid Bara TV ka caalamiga Star magaalada Boorama.